kulan haboon daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan iyo goob kasta aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiiga imanayaa tv gaysta studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo layla adoon faaraxa qodobadaan idin hayna kuwooda u door karoona waxaa ka mid a xukuumadda soomaalilan ayaa shaacisay 3 qof oo laga helay cudurka coronavirus guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa soo saartay go'aamo lagu xakamaynayo caabuqa coronavirus maayirka caasimadda hargeysa ayaa digniin u diray makhaayadaha shaaha iyo marfashyada ee magaalada hargeysa madaxweyne taraa ayaa lagu eedeeyey talooyinka caafimaadka ee xakamaynta coronavirus daawadayaal kuwaas waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayna kuwooda u door karo imkiyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiis